xildhibaan Siciid Cartan oo ka mid ah xubnaha golaha wakiilada ee gobolka Saaxil ka soo baxay oo maalmihii u dambeeyay ku sugnaa magaalada Berbera ayaa maanta mar wareysi siinayay warbaahinta madaxa bannaan. Waxa uu ka hadlay indhayndhayn uu ku soo sameeyay dhismaha dekedda cusub ee magaalada Berbera. Bismillaahi raxmaani raxiim oo bihi nasta'iina calaa umuuri dunyaa wadiin. Warran horta fasaxi baan ku jiraa, alxamdulilaah. Waa xilli jiilaala, jawiga magaaladuna aad iyo aad ayuu wanaagsan yahay. Waana marka fasaxa aanu gobollo badan ayaa gobollada ayaanu ku noqonnaa, aanu soo eegna xaaladaha ay ku sugan yihiin oo kormeer ku soo sameynaa. Waan soo kormeer kule dhowr meelood, dekedda ayaa ka mid ah. Dekedda runtii si wanaagsan ayay maka u socotaa, dhismaheeda si fiican fiican ayuu socdaa. Berberana runtii mustaqbal wanaagsan ayaa u soo ifaya. Waxaa kale uu jawaab ka bixiyey xildhibaan Siciid Cartan eedeymo uu dhowaan u jeediyey xubnaha golaha wakiilada injineer Faisal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCD. Waxaan arkayey runtii Faisal Cali Waraabe oo ka hadlayay, aad uga hadlayay baarlamaankan oo gaar u marmarayay qaybo ka mid a magaalada Hargeysa, asaga oo dadka ku tirtirsiyayay ama ku dhiirigelinayay in loogu daato baarlamaanka, loogu daato xarunta baarlamaanka loo daato, taas oo aan u arkay runtii inay sharci darro iyo meel ka dhacay tahay qarankana aan ku wanaagsanayn. Waxaan leeyahay Faisal Cali Waraabe male wuxuu hilmaansan yahay dee dadkanu tirtirsiyaya. Faisal wuu sharaxay 4% baanu helay, wuxuu helay tiradii ugu yarayd bale 4% ayuu dalkan ka helay. inuu markaa meeqaamkiisa runtii ogaada ayaa qurux badnayd. May ahayn ninkii maanta townkiisa soo taagi lahaa ee odhan lahaa haloo daato baarlamaanka sharciga ku dhisan. Waxaanan leeyahay Faisal oo baarlamaanka wax adag jeer tidhaahda xaaraan buu ku joogaa, mise xaaraan kuma joogee, sharciyad buu ku joogaa, wuxuu ku joogaa baarlamaanku. Ta aad ku tahay 15 sanaad ku aad gudoomiyaha UCD aad ku ahayd ee aad ku tahay xisbiga ayuu ku joogaa baarlamaanku, sharciyad baa dalku ku kala socda. Waxaanan leeyahay madaxweynaha qaranka Muuse Bihi Cabdi, master madaxweyne dalkan wuxuu baahan yahay cadaalad iyo sharci. waxaana u muuqataa stebiska ama tallaabooyinka imika socdaa qaar la doonayo in lagu dabciyo sharciga u degsan Soomaaliland. waxaan ku leeyahay madaxweyne, ku ilaali ummaddan xayndaabka sharciga, ku ilaali iyo dastuurka. qof mayaan lagaga haybadaysanin mas-uuliyadda ayo hadduu jiiro sharciga u degsan dalka, waan sharci tallaabo sharci laga qaada. ugu dambeyntii waxa uu ka hadlay xildhibaan Siciid Cartan waxa uu sharcigu ka qabo xalkii ay dhowaan soo saareen odayaashii isxilqaamay ee dhexdhexaadinta ka waday xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha Soomaaliland. waxa weeye dee dalka commission baa la doortay, commissionkana sharci ayaa lagu doortay, sharci sifihii sharciga ahaa oo dhanna wuu maray. imika waa commission qaran. horta Faisal Cali wuxuu aad ugu celceliyaa go-aan baa ka soo baxay odayaashii isxilqaamay. horta odayaasha isxilqaamay go-aan may soo saarin, waay soo saareen waxay ahayd waa tala soo jeedin bay ahayd. waana ku maasiin tala soo jeedintaasi waxa weeye waxa loo akhriyayaa oo lala akhriya ummaddayaan la jaawareerin, go-aan ma aha, waa tala soo jeedin. tala soo jeedintaana waxaa lala akhriyayaa xeerarka qaranka u dhisan iyo dastuurka lala akhriyayaa. haddii ay dhaafsiisan yihiin waa nalan afood, waxa laali wax ka jiraa ma jiraan. marka waxa weeye anigu waxa weeye markaa dee xeeraa sharciga waafaqsanayn, waxaan sharciga waafaqsanayn waa wax kama jiraan weeye. xildhibaan, adigu shaksiyan sideed u aragtaa Cabdirashiid Raac oo xisbiga kulmiyaha wada haydeen inuu noqdo gudoomiye commission asxaabta mucaaradku ay kalsooni ku qabaan? bismillahi raxmaani orda waxa weye haddii Cabdirashiid Raac aanu waafaqsanayn sharciyada, aanu waafaqsanayn sharciyada, qofku commissionka narka ku noqon karo kama soo gudbeen golihii baarlamaanka, kama soo gudbeen halka ayaa lagu kala reebay, ayaa dee lagu kala reebay, halkaasaa lagu tafniidayay. Cabdirashiid Raac wuu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa ninka commission narkii inuu buuxiyo. Cabdirashiid wuu buuxiyey, waana sababta uu ugu soo gudbay commissionarka ee uga soo gudbay golaha baarlamaanka iyo guddidii gaarka waliba uu sii tafniidaysay. marka Cabdirashiid haddaan qof diid la ahayn qarankan xil uu ka qaban kara, waana buuxiyey shuruudihii.
محمد عبد الله سوفريستي ستار تي في مقالة بربراء.